Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan laga wada hadlayay hindisaha xeerka aga cashuuraha ganacsiga ka caagan, waana kulankani ka soo qayb galay Wasiirka Maaliyadda, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Xildhibaanada ka tirsan Golaha Wakiilada, Maareeyaha ka Dabarbara, mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa kulankaasi ka hadlay Guddoomiye Ku-xigeenka Guddiga Dhaqaalaha Golaha Wakiilada Soomaaliland, Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiiye, isaguna sharaxaad ka bixiyey hindisaha xeerkani hore loogu soo gudbiyey Golaha Wakiilada Soomaaliland. Isna geesiisa loo yimid Golaha Wakiilada buu u yimid si degdeg ah, ayaan annaguna runtii aan u gudbinay. Hase yeeshee goloweynihii markii loo gudbiyey wuxuu arkay inay laga maarmaan tahay in wasaaradda iyo dadkii xeeldheerayaasha dhaqaalaha inay u sharxaan u macneeyeen waxyaabo badan oo ku fadhiyo baa jira qodobo farado badan oo loo baahan yahay inaan laga hadlabay ahayd. Maadaama uu degdeg ugu yimid, waxay jeclaysteen inay xogogaal u noqdaan xeerkan. Ahmiyaddiisa way garanayaan, wayna qadarin karaan, laakiin haddana xeer kastaba wuxuu soo maraa procedure-kii uu soo maray ayaa muxuu ahaa degdeg ahaa. Sidaa darteed iyagana waxay codsadeen, xaqna way u lahaayeen, inaa laga baaraan dego xeerkaas oo la fiirsado oo wixii turxaana laga bixiyo, ka bacdina markaas golaha uu goloweynuhu ansixiyo. Codsigaas isaga abuu fadhigani ku yimid Wasiirka Maaliyadda isagoo ku mahadsan, codsigaas uu aqbalay. Isna geesiisa halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta aaga cashuuraha ka caagan. Ujeeddada ugu weyn ee free zone-ka laga leeyahy waxa weeye runtii in uu soo jiito waxa la yidhaahdo foreign direct investment ama mataqaana investment international dibadeed, inuu shaqo abuur sameeyo, inuu export-keena kor u qaado. Waxyaabahaasi ayaa runtii looga faa'iidaystaa. Haddaynu tusaale usoo qaadano waddamada aynu jaarka nahay, waddanka tusaale ahaan oo kale Kenya oo kale, 16 free zone baa ku yaala, shaqo abuur badan bay samaysaa. Rwanda oo kale sanadkiina dhaafo keliya 5,000 oo shaqo abuur bay samaysay. Haddaynu u fiirsano waddanka Imaaraadka oo aynu xiriirka la leenahay ee inoo develop garaynaya free zone-kan, Jabal Cali waxay ka tahay 23% ayay ka tahay GDP-ga ama dhaqaalaha guud ee Dubai. Ilaa iyo 100 billion oo trader ayaa dhex marta, Jabal Cali free zone soo dhex marta. Runtii dekaduna haddii aanay lahayn free zone, faa'iidadeedii iyo mataqaana midhadhalkeedii lama gaarayo. Dambayna halkaas waxaa ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland. Aaga cashuurta ka caagan muxuu yahay? Haddii dee la fasiro af Soomaali ahaan, aag waa goob, waa buqcad. Cashuurta ka caagan micnaheedu waxa weeye wixii ku jira amba soo gala waa waxaan la cashuurin amba ka baxa. Haydaamka gudihiisa wixii dhaqaale ee ka soo baxa iyo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya midna lama cashuuro. Waa dekedoo kale, iminka markuu markab alaab keeno iyo dekedoo ku soo xidho, alaabta waa laga dejiyaa, barxaddaa la dhigaa, wuxun baa la cashuuraa markay baxayso. Laakiin halkaa intay taalo lama cashuuro. Hadday ku raagto muddadii loo qabtay ay dhaafto, ayuunbaa wax ku soconaya markaa kara dheeraada. Marka waa meel dekedoo kale ah weyeen aaga ka caaganayn cashuurta. Aaga cashuurta ka caagan marka maama wax innaka inoo gaaraba mise waa wax caam oo dunida oo dhan laga isticmaalo? Waa su-aasha labaad. Daraasad la sameeyey waxay sheegaysaa in iminka dunida ay ka jiraan qiyaastii 4,500 oo ah aaga cashuurta ka caagan. Waxay ka jiraanna 135 waddan. Marka inu maxabaynahayba kuwa ugu dambeeyey baan nahayno. Waddamadu siday u badan yihiin de waa 135 weyneeyey. Wax free zone-ku balgaranay wuxuu faa'iideynayo ninkii ajnabiga ahaaye
إنك محيي نوف فيديني ما كانوا عشرة كذا عفنو يروحوا البينو سهلوا محيي فيديني نو إنك محيي فيديني داروح ورتمرك وارس واحد مسوي شيء ذني نا مالكش مالكش بينسوي شيء ذني أنا نوي ما تين لبا وحي الكافريزون كلوج السمية أكد رافي وحي نغني بضاعات كتيم دلكين والبي مرك اللي ورشدية وحلو قيمة لوجود كرديو مركا وحكروا قاضي وحلو فنتين اسمه أحمد اسمه صابتي في هالجيسة